wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo xubno kale oo xilalka haya xukuumadda Soomaaliland oo maanta kulan ku yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa ka wada hadlay sidii tababar loogu furi lahaa golayaasha deegaanka ee cusub. Tababarkani waxa fulinaya maxadka tababarada dawladaha hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Kulankaasi oo warbaahinta dabajo ka ahayd markuu soo ilaaday waxa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diirada lagu saaray uga warbixiyay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland محمد كاهن أحمد waxaan ka soo gudbinay mise aanu la soconno bishii bay koobay sadankeedii doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada waxay nooga soo baxay labadii golo dabadeedna waxaan ku tala galay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay oo waxaan ku dhahday in lagu tababaro hawlahooda iyo waajibaadkooda si taa loo fuliyo lagaba maarmaan waxa noqotay wasaaradaha hawlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qaybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JBLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaan ku dhahday hagaajintooda inay qayb ka qaataan. Waxa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda in intaas oo wasaaradood iyo intaas oo hay-adood ay isu timaado dabadeedna aad iyo aad loo lafaguro barnaamijka aynu doonayno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulaya degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorasho dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23 degmo doorasho may suuragelin 3 degmo inay kasoo baxaan golo gole deegaan. 20-ka kale waxaa kasoo baxay waxaan ku dhahday gole deegaan baa kasoo baxay 20-ka gole deegaan. Waxaynu isugu geyneynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan islaanahay waa lagu tababarayaa. 4 meelood baan isugu geyneynaa hadhowta, 4-taa meelood baan isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaan ku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogta u soo jeediyeen noocyada tababarka aynu doonayno inaynu golayaasheenna siino aynu ku tababarno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kasoo qaybgalka, sidaynu shirkan isugu nimay uga soo qayb gasheen wasiirada sida fiican ee maxaan ku dhahday ay uga soo qayb galeen. Laba wasiir baa inaga maqan, labada wasiir midna burcu ku maqan yahay waa shukri. Waxaa ka socda wasaaraddeediba ka socda Shukri Ismaaciil Bandara wasaaradda deegaanka iyo wasiir maxamed muumin axmed muumin saad oo isaguna awdal jira oo isagana maxaan ku dhahday barnaamijkan qaybtiisa aan la socodsiinay. Barnaamijka inta kalena waynu isugu imanaynaa insha allahu bismillaahi alkariim waynu ku guuleysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.